maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka isla markaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka banaadir una dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir kuna taariikhaysan 7-da bisha 2-aad sanadka 2020 kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farxadiisa ja iyo ma in maamulka gobolka banaadir gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee xamar ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jasiira iyo Yardimeli. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka banaadir si lacag la'aan ah ayaa wuxuu maamulka gobolka banaadir ka warhelay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hannaanka adeega caafimaad ee lacag la'aanta isla markaana bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho ee isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin wuxuu maamulka gobolka banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jasiira iyo Yardimeli in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi isla markaana uu maamulka gobolka banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan sidoo kale mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaas ula socdaan maasanadiin